maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Farweyne ee hoos timaada gobolka Maroodjeex ayaa deeq dhan 150 neef oo ariga ku wareejiyay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabadan ay deeqdan ariga ku wareejin waxa goob joog ahaa maamulka gobolka Maroodjeex saraakiisha ciidamada qaranka waxana ugu horeyn halkaasii ka hadlay qaar kamid ah odayaasha deegaanka lafta Farweyne ee gobolka Maroodjeex iyo maamulka degmadaasi. Salaanka bacdi waxaanu halkan anagoo ku hadlaya afka degmada odayaasha degmada Farweyne waxaanu wadnaa deeq ariga oo aanu ugu talagalay taakuleynta ciidanka ee arigaasi wuxuu ka kooban yahay 150 neef. Waxaanu ku wareejinaynaa inkastoo ay iga dambeyn doonaan waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka 900 neef 6 bilood ka hor baanu wareejinay ciidanka qaranka ku wareejinay waa gacantii labaad ee degmada Farweyne ka soo baxda. Waxaan kaloon oday ahaan ballan qaadaynaa inuu geelo xigo awrtu inay xigto ayaanu ballan qaadaynaa iyo wixii taakulo oo dhan ee ciidamada qaranka ah wixii waajibaadka ah ee degmadana looga baahan yahay. Waxaan nahay maamulka degmada Farweyne aanu ku wareejinaynaa taliska birmadka ee booliska deeq ariga oo hordhaca degmada Farweyne waxay ka mid tahay degmooyinka lagu xisaabtamay ee xagga taakuleynka qaranka ugu horreeya. Marka arigani wuxuu ka mid yahay hordhac, waxaanu rajaynaynaa waqtiga soo socdana inaanu mucaawino inta ka fara badan oo ariga geelba ka kooban inaanu ku wareejino. Marka waxaanu halkan ugu mahadnaqaynaa bara saabkii gobolka Maroodjeex oo maanta deeqdana la wareejinaya iyo saraakiisha ciidanka. Aad baad mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka shacabka degmada Farweyne, waxaan halkan maanta aanu soo gaarsiinay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taakuladii labaad ee degmada Farweyne ka yimaada. Sidaa la sheegay 6 bilood ka hor 900 neef oo ariga iyo 57 kiisho garowa ayaanu ku wareejinay ciidanka qaranka. Maantana waa tii labaad, tii u dambeysana noqon mayso. Sidaa la sheegay waanu isku maqannahay, ciidankana waanu garab taaganahay. Geesta kale waxa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodjeex Maxamed Caalim Timbro, isaguna ka warbixiyay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maamulka iyo shacabka degmada Farweyne ee gobolka Maroodjeex, isla markaasina ay ugu deeqeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisi: mahadda labaad waxaanu ugu mahadnaqaynaa degmada Farweyne oo maanta deeqdan soo gaarsiisay ciidanka booliska. Booliska ciidanka qarankana uu ku jiro haddana cidii gaar muxuma siiso. Sidaa darteed waa barbilow wanaagsan in maanta ciidanka booliska lagu wareejiyo 130 neef ariga. Wixii ciidan ka dhimana kala diyaar baanu dilinay booliis ahaan. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Kolley qabadku uu iska jiraayo maxaa 500 lagu soo dhigi waayo baa laga yaabaa in daal la isweydiiyo. Waanu soo soconnaay, waxaanu leenahay idinka raagi mayse, ballanka waa laydin qaaday intaa kulaynta qaybtiina heshaan markasta. Waxaan leeyahay talanaale, waxaanu doonaynaa in nagala wareegtaan ciidankaas, naga gudoontaan insha allah. 130 neef ayaanu idinku wareejinaynaa oo deeq horaanteeda awal waa yara horaanteeda baa jira, waa deeq horaanteeda insha allah. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Geesta kale, sarkaal u hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa uga mahadnaqay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Farweyne ee gobolka Maroodjeex. Waxaanu maanta halkan ku cadeynay inaan kala wareegnay 130 neef oo ariga oo ka mid ah taakuleynta ciidanka booliiska laga soo gaarsiiyey intii ciidamada loo soo dirayay. Waanu gudoonnay intaa, wax dambena waa ka sugaynaa. Waana u mahad celinaynaa bara saabmada iyo maamulka degmada Farweyne. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, wixii kalena waa idinka sugaynaa intaa garateenna idinka aqbal oo waa noo gudoon, waa noo gudoon. Maxamed Wardi iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Hargeysa.